Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa noqday hoggaamiyihii ugu dambeeyay dunida ee laga helay xanuunka COVID-19. Sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray xafiiska madaxweynuhu, madaxweynaha ayaa baaritaan caafimaad oo lagu sameeyay lagu ogaaday inuu hayo xanuunka COVID-19. Inkastoo xafiiska madaxweynuhu faahfaahin dheeraada aanu bixin, haddana waxa uu caddeeyay in astaamaha xanuunka COVID-19 lagu arkay madaxweynaha, sidaa daraaddeedna lagu sameeyay baaritaan caafimaad, kaasoo markii dambe muujiyay in madaxweynaha uu hayo xanuunka COVID-19. Madaxweyne Macron ayaa muddo hal toddobaad xaalad karantiila geli doona. Howlaha shaqadana waxa uu ku sii wadi doonaa inta uu ku jiro xaaladda karantiilka. Howlwadanada caafimaad ee u gaarka madaxweynaha ayaana si dhow la socon doona xaaladdiisa caafimaad. Macron ayaa manqonaya hoggaamiyihii shanaad ee ilaa hadda la xaqiijiyeen oo ku dhacay xanuunka COVID-19. Hore hoggaamiyayaal ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa iyagana looga helay xanuunka COVID-19, kuwaas oo muddo kadib kasoo kabtay. Faransiiska ayaa hadda ka mid ah dalalka ugu horreeya qaaradda Yurub ee kor u sii kacaysa tirada uu soo ridanaya xanuunka COVID-19. 48 saacadood ee ugu dambeeyeena waxaa laga diiwaangeliyey dalkaasi in ka badan 17,000 oo qof oo soo ritay cudurkani. Guud ahaan tirada kiisaska laga diiwaangeliyey dalka Faransiiska ayaa ka badan 2.4 milyan oo qof, halka tirada dhimashada ee xanuunka COVID-19 ugu geeriyootay gudaha dalka Faransiiskuna ay ka badan yihiin 9,000 oo qof. Cudurka COVID-19 oo imika muddo ku dhow hal sano dunida ka jira ayaa ilaa hadda aan loo helin dawo rasmi ah. Guud ahaan dunida oo dhan ayaa ku mashquulsan sidii ay u soo saari lahayd tallaal la isku raacsan yahay. Dhowaan ayaa ahayd markii hoggaamiyeyaasha qaaradda Yurub ay ansixiyeen in si rasmiya loo dhaqangeliyo tallaalka lagula dagaalamayo xanuunkaasi, kaasoo dhowaan la filayo inuu ka bilaabmo guud ahaanba qaaradda Yurub. Sidoo kale, dalka Mareykanka oo ka mid ah dalka koowaad ee uu sida aadka u saameeyay xanuunka COVID-19 ayaa isagana la filayaa dhowaan in laga bilaabo tallaal rasmiya oo lagula dagaalamaya cudurka COVID-19. Guud ahaan dunida oo dhan ayaa laga diiwaangeliyey in ka badan 47 milyan oo qof oo ku dhacay cudurka COVID-19. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.